ku faraxsanahay madaxweyne ku mahadsan tahay in aad kala soo qayb galo ciidankan oo qaarkoodna tababar dheeraada la sii siin doono si ay u noqdaan ciidamada sida gaarka u tababaran, qaarkoodna ay bilaabi doonaan shaqooyinkoodii. Waxaan aniga madaxweynuhu laga bilaabo maanta ka wada xaajoon doonaa qaabka la idiin howlgelin doono, nooca shaqo aad qaban doontaan iyo gobolka sidaad uga qaban doontaan iyo dowladda guudba. Laga bilaabo hadda marka waxaad u gudbaysaan wejigii labaad haddii ilaah yiraahdo, oo ah sidii aad u howlgeli lahaadeen kuwiina loo soo xulo inaad tababar dheeraada qaadataanna waxaad noqon doontaan ciidan sida madaxweynuhu ii sheegay si gaara u tababaran. Intii naas tababar gooniyaha geli doontaan, intiina kalena waxaan ka shaqaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan sida laydiin howlgeli lahaa. Markaa howlgashaan waxaad noqonaysaan ciidan qaran, waa ka gudbaysaan qoys iyo qabiil meel walbo dalka ka mid ah laydin geyn karaa, dalkiinaad u ageedi doontaan. Inkastoo codsiga madaxweynuhu hadduu yahay inaad dowlad goboleedka Koonfur Galbeedka howlgashaan maadaama cadow badan uu joogo, annaga iyo madaxweynuhuna waxaan iska kaashan doonaa sida ugu dhaqsaha badan in laydiin dhammaystiro agab walbood u baahantihiin.